سعودiga ayaa markii ugu horeysay jihaad ugu hanjabay dowladaha reer galbeedka kadib markii ururka OPEC Plus ay ku mideysan yihiin dalalka soo saara shidaalka uu ku dhawaaqay in maalin kasta ay dhimayaan 2 milyan oo fusto. Go'aankan ka soo baxay ururka OPEC Plus ayaa aad uga caraysiyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xulafadiisa, iyadoo weli adduunka laga dareemayo xiisad u dhaxaysa Mareykanka iyo reer galbeedka oo isku dhinaca iyo Raashka kadib markii Moscow ay weerar ku qaaday dalkaasi Ukraine. Khilaafkan ka dhashay go'aankii ururka OPEC Plus ayaa wiji kala yeeshay kadib markii baraha bulshada uu qabsaday muuqaal laga soo duubay nin lagu magacaabo Sacuud Al-Shaalan oo ilma adeere yihiin dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa soo saaray hanjabaad ku wajahan reer galbeedka, isagoo cod dheer ku sheegay in qof kasta oo caqabad ku ah jiritaanka boqortooyada Sacuudiga ay ku jihaadi doonaan. Kadib go'aankii ururka OPEC Plus waxaa xumaaday xiriirka Mareykanka iyo Sacuudiga, iyadoo qubaro dhanka shidaalka ay sheegeen marka la yareeyo wax soo saarka shidaalka ceeriinka uu gaabis ku imaan doono qulqulka shidaalka dunida, waxaana suurtagal ah inuu kordho qiimaha shidaalka maalmaha soo socda. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in Mareykanka uu dib u eegayo saameynta xiriirka Sacuudiga ee ku saabsan go'aanka OPEC Plus. Blinken ayaa xusay in Mareykanka uu aad uga niyad jabay go'aankaasi, isla markaana waxa uu ku tilmaamay mid aragti gaaban, balse Blinken ayaa shaaciyay sida uu madaxweynihiisu sheegayba in go'aankaasi uu leeyahay cawaaqib xumo. Mareykanka ayaa ku eedeeyay Sacuudiga mid u adeegaya Raashka maadaama uu jiro gulf colaadeed oo u dhexeeya Mareykanka, reer galbeedka oo isku dhinaca, iyo Raashka kadib weerarkii lagu ekeeyay dalkaasi Ukraine. Si kastaba, warar soo baxay ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudiga ay u aragto xiriirka ay la leedahay Mareykanka mid istaraatiiji ah, iyadoo xusid mudan in golaha iskaashiga Khaliijka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano GCC ay soo saareen bayaan ay taageero ugu muujinayaan Sacuudiga kadib hadalkii ku aadanaa in boqortooyada Sacuudiga ay dadaal ugu jirto sidii suuqa looga ilaalin lahaa in wax isbeddel ah uu ku yimaado. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.